بسم الله الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال ملك استوى الدنيا دا على ذلك جوكتان كسول لواذا وآيرو تي في يبرنامج دي اني اذا كان كلاسو عتين برنامج كينا مانتا وحن عمر عدرني حالة دي هي اقدم بيهي اي ديگانا دا اما مامو قبلات كجوبلان وان كاقا حالي دونو ارخيم الدورة برنامج كا وحا ايغو مرتيع اقوياهان سارة دكتور احمد فارح دعالي وكمي دا اقويانا دا صوماليات اميكانا خسوغان دالك الدنماك كان soo jeeday deegaanada soo Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo. Dr. Kusulowo Airo TV. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan salaamayaa adiga iyo asxaabta kale ee kula shaqeynaysa Airo TV iyo Soomaalida dhageysanayno. Dhageysanayso oo dhan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa hagaag waanu ka gudoonay salaantaasi runtii waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo arrimo muhiim ah oo dadku inta badan aysan wax badan ka ogeyn arrintaasi waxaa ka mid ah yagleelidii ama aasaaskii ama urintii maamulka Jubaland cidii lahayd oo aysan dadka inta badan gaar ahaan daayarta war u hayn waxaan lagu maqalaa adiga inaad ahayd hal abuurihii maamulkaasi Jubaland soo dhawow hada wixii kugu dhaliyay goortay ahayd iyo halkay wax mareen waad mahadsan tahay Faisal in arintan waxay ugu dhalatay 2006 taas oo ka dhalatay markii ay ciidamadii Meles Zenawi ay ku soo duuleen Soomaaliya oo dhan oo gaar ahaan qabsadeen ilaa magaalada madaxdii Muqdisho een gobolka gedana si gaar ah ay ugu balaadeen een ayaa waxa ugu dhalatay Soomaaliya gabi ahaanba in ay dayacan tahay oo ma garanaysa xaaladeedu ay meel xun marayso markaas waxaan bilaabay bal in aan abaabulo een maamul iyo system iyo barta shacab isdifaaca xuduuda intii aan markaa ka gaari karay xuduudatan Jubaland oo isku tashada wax badan bay soo socotay waqti dheer bay qaadatay alxaasil waxay si official ah u hirgashay oo aan ku dhawaaqay magacan iyo maamul goboleedkan la yiraahdo Jubaland bishii January 1992-keedii 2012-kii markaas oo aan yagleelay iyadoo oo aan kaashanayo dadweyne ballaaran ee Soomaaliyeed oo ka soo jeeda saddexda gobol ee la isku yiraahdo Jubaland waxa weeyaan Jubada Hoose, Jubada Dhexe iyo Gedo ayaa dadkii ka soo jeeday, bulshooyintii ka soo jeeday ayaan waxa ku dhawaaqnay 29-kii bisha January 2012-kii 2012-kii annagoo ka ambaqaadayna maadaama Soomaali weyn goboladeedii kaleeto oo dhan amase dhowr rer jinba laga dhawaaqay maxaa la yiraa maamul goboleed u gooniya Somaliland, Puntland, maxaa la yiraa Galmudug and so on ayaa waxaan go'aansanay haddaanu nahay reer Jubaland shirweynihii lagu yagleelay Jubaland State of Somaliana waxaa ka soo qayb galay 3,000 iyo 200 oo qof oo ka kooban 3 gobol ee Jubaland la isku yiraahdo markaas ayaanu ku dhawaaqnay Jubaland State of Somalia inay yagleelay oo ay magaranaysa tahay identity jira hadda sidii gobolada kale to maxaa la yiraahdaa dowl gobolada kale to Soomaaliya ka aasaasmay sidaa baanu ku aasaasnay muddadaas aanan aasaasnay een way yahay een xageeba xarun idin ahayd oo shirka ku qabsateen shirka waxaa lagu qabtay oo maadaama dalku uusan nabad ahayn oo Jubaland ciidamo kala duwan oo cadow ah ay haysteen een waxa ahaadeen kuwa dalka gudihiisa ka dhashay iyo kuwa dibadda ka soo galay oo ah ciidamadii Itoobiya ba ah waxaanu isugu dooranay magaalada Soomaalida badan Soomaalida inta ugu badan ee dibadda ku nool diaspora magaalada ay ku nooshahay oo ah Columbus, Ohio dalka America halkaas ayaanu isugu nimid
وفديدي ككل السعودية الدنيا ده أولا أستراليا نيوزيلاند ودمضة حربت إيفن حتى جبان والغي يميد سومالي وين بان هالكا إسوغو تميد أو كدو أرتي إنا كدو واغن إنا كدو واغن جبلان ستيد أوف سوماليا هالكا بان الإيغو دورتي إنا نغضو إن وحا مقعيه يو تايتلا دي إنفليشن باكو نحيوانيا هندن بي ودنك سوماليا وحا رميسنا إنو هالما دحوينو غورة ليه هاي يلان نكارو balse aan anigu markaa waxaan ku dhawaaqay magaca saxa ah oo loo baahnaa in gobolada looga dhawaaqo kaleeto oo ah governor laakiin dadku waxay jecel yihiin madaxweyne uu in la yiraaho markaas aan ku dhawaaqay maalinta taariikhda iyada way yahay si aynu bal xusuusta dib ugu noqono dad badan aanu u xusuusina wixii waayaha dhacay ma adoon baa lagu doortay mise gole iyo nidaam degsan oo governor Torres had sheegaysid iyo cidii ka hooseysay iyo ayaad yagleesheen mise adoon baa lagu doortay balantiin waxay aad markaa dhulka tagtaan inaad dhameysaan golaha intiisa kale isla maalinta iyada ah ee aanu yagleelay Jubaland waxaa la doortay guddi diyaariya maamulka xubnihiisa kala duwan oo dhan kadibna waxaanu go'aansanay in aanu u soo dhoofno magaalada Nairobi oo markaa ahayd halkii qaramada midoobay xaruntooda weyn ay ku taalay oo Soomaaliya qaabilsanayd oo iyaduna ahayd tii markaa uu kulay u xilsaarayd saxiya khaladba in iyadu ogolaato ama maamusho ama ay magaranaysa aqoonsato maamul kasta oo ka dhasha Soomaaliya halkaasaanu shirweynihii lagu dooranayay guddiyada oo dhan aanu ku qabannay halka ayaanu ku soo dhisnay maxaa la yiraa wasaaradihii hay'adihii maamulka Jubaland halkaasaanu ku soo dhisnay kadibna aniga iyo 8 ugaas iyo nabadoono qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dega Jubaland oo dhan ayaa halka iska raacnay aniga iyo 8 ugaas iyo hal nabadoon ayaa ka dhoofnay Nairobi oo waxaanu tagnay Muqdisho maxaa waxay qaramada midoobay ayaa waxay noo soo jeediyeen in aanay suurtagal u noqonaynin inayna aqoonsadaa inaanu nahay maamul official ah ilaa baarlamaanka Soomaaliya ka jiray markaa magaalada Muqdisho fadhiyay iyo madaxweynihii kumeel gaarka ahaa oo markaa jiray oo halka ahaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ilaa ayna soo aqoonsadaan halkiiba ay markaa waxay noqotay inaanu aadno Muqdisho oo aanu weydiisano aqoonsi taasoo hirgashay bishii July maxaa la yiraa 15-keedii iyo 20-keedii marka halkaas aanu ku dhammaystirnay wixii inaga dhimana oo ahaa amase institutionski iyo sharciga mar horaan soo diyaarinay oo uu jiray oo dastuurkii Jubaland mar horaan diyaariyey iyadoo oo aan la kaashaday dad oo khubaro ah oo waaweyn oo loo yara aho European iyo Mareykanba leh iyo Soomaali badan si aan ku maarata u sii saxamida 2006 markii aan go'aanka gaaray inaan aas-aaso Jubaland waxaan sameeyay dastuur baan diyaariyay habkii ay markaa aniga igu muuqatay dabeetana waxaan la tagay khubaro Danish iyo Swedish ah la kaashaday oo ila eegayay aniga oo mar walba ka anbaqaadaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintayada oo wixii ay ugu kordhiyaan ba markaa dib u sifeynayay 2 jeer baan tagay America oo aan la shiray aqoonyahanno badan oo Soomaali oo reer Jubaland especially iyo kuwa aan reer Jubaland ahaynba sidaasaan ku diyaarinay markaasaanu ku dhawaaqnay si official ah markii ay Jubaland noqotay official muddadaasina ka soo aasaasantay Jubaland way yahay waa taariikh aad u dheer runtii oo aynu in si gooni ah uga warrami doono tagintiini markaa mar haddii aad soo yagleesheen nidaamkii oo dowladdiina aad ka soo hesheen aqoonsigii goormeed tagteen gobolladii Jubaland maxaa se isbedelay bal halkaan nooga warran waxa arrin la yaab leh dadku aanay inaba ogeyn baan rabaa inaan halka kan ku daro markii aanu aqoonsigii u xalba diyaarinay gobolada Jubaland inta badan waxaa markaa ka socday dagaal hoose
ma aragtay nimankan dhalinyarada ah ay ma aragtay ku hayeen meesha iyo shucuubtii deganayd. Waxa markaa dhacday bishii August 10-keedii ayaa waxaa iigu yimid magaalada Muqdisho. Arrinta waad ku qosli doontahay delegation 2 nin ka kooban oo uu soo diray laga soo diray Afmadow oo uu soo diray ninka la yiraahdo Axmed Madobe. Labada delegationkaas uu soo dirsaday ama maxaa la yiraahdaa wakiilada uu soo dirsaday oo ii keenay codsi uu ii soo jeediyey Axmed Maxamed Islaam oo uu leeyahay anigu waxaan ahay nin askariya baan ahay, dowlad iyo maamul si loo dhiso iminka garani aan maayo, balse ducaale u tago oo haddii uu ducaale igu magacaabo guddoomiyaha magaalada Afmadow waa la shaqaynayaa ee u sheega. Bishii August 15-keedii ayaan magacaabay Axmed Maxamed Islaam inuu noqdo guddoomiyaha magaalada Afmadow. Tiina waa loo geeyo uu qaatay. Markaas ayaa waxaa bilaabatay arrimo kaleeto oo hoosta ka bilowday oo wuxuun ku saabsan oo dhibaatada halkaas bishaas iyada ah 25-keedii waan u malaynayaa inay ahayd. Adigoo bisha aakhirkeedii ayaa dad waxay ka dhaadhiciyeen Axmed Madobe kasoo jeeda weliba nasiib darro aan iraahe gobolka Gedo, maantana ka mid ah horboodayaasha Gedo horboodaya, in uusan yeelin uu ka noqdo arrinta iyada ahe uu ku dhawaaqo inuu yahay isagu madaxweyne wuxuuna markaa Axmed Islaan haystay ururkiisii la oran jiray Raskamboni. Taas marka ay dhacday wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne isuguna wato Raskamboni. Waxaa jiray ilaa 4 magac oo dad kala duwan ay ka sameeyaan. Juba Raskamboni baa jirtay, Juba Ras baa jirtay, waxyaala noocaasoo Azania ayaa jirtay. Waxa oo dhan kadib waxaa dhacday in qaramada midoobay ay yiraaheen waxaanoo dhan wax shaqaynaya ma ahan, kulligiin waxaa isugu tagtaan Jubaland oo baabi'iya hay-adaha kani ururadan kaleeto oo magaranaysa aad ku shaqaynaysa. Marka waxaa dhacday markaas in la iigu yeeray in aan laf shiro 4 dagaal ooge oo Axmed Madobe ka mid yahay. Way cuntami weyday in aan tago oo aan ka qayb galo la igu sawiro dagaal ooge inaan ahay oon dhex fadhiyo oon shan ku ahay 4 dagaal ooge oo gacmaha dhiig ku leh. Anigu weligii dagaal ma gelin, dadna ma laynin, magacaygana dad kuma layn. Marka taa waan diiday. Sidaa daraaddeed waxaan yidhi waan ka gaabsado, waxaa yidhi anigu shirkaa tegi maayo. Markaas ayaa waxaa dhacday dowladda Kenya in ay ciidamadeedii ay soo galeen gobolkaas Jubbaland, Axmed Madobena ay soo kaxaysteen oo ay maaragtay ka dhigteen horboodi. Markaabuu Axmed Madobe dadkii inta u tagay ku yiri ka noqo arrinta tan oo madaxweyne sheego, markaas ku dhawaaqo yiri anigu madaxweyne Jubbaland baan ahay, magaciisiina wuu baabi'iyey. Halkaasaa mushkiladdu kasoo bilaabatay. Wayahay, runtii waa arrin u baahan in aad loo lafaguro oo barnaamijyo dambeyna u samayn doonaa. Maanta waxay naga ahayd un dadka inagu soo biiray barnaamijka, bal inaynu xasuusino waqtigii iyo waayihii Jubbaland ay soo martay. Dr. Axmed Faarax Ducaalena uu ka mid ahaa raggii yaglalay. Marka halkaa waxaa ka muuqata inqilaab inuu dhacay, bal inqilaabka iyo qaabka uu dhacay iyo faragelintii dowladda Kenya sidaad sheegtay iyo wixii halka ambaqaadkaasi barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaan doonayaa hal arrin inta aad halkaa ka bixin inaan u imaado. Haddii arrintaas ay dhacday adna aad diiday in aad raggaa la fariisato, goormeed ka tanaasushay wixii aad intaas soo yagleyshay ee aad soo diyaarisay ee dhaqaalaha iyo waqtiga ku bixisay, goormeed ka tanaasushay, talasan baa u badsatay inaad arrintaa ka tanaasusho? Markii waad mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Markii aan aqbalay in la ii magacaabo aniga madaxweynaha Jubbaland oo aan kaga dhawaaqnay magaalada Columbus, Ohio,
waxaan ballan qaaday aanan u soo jeediyay dad Soomaalidii sharafta lahayd halkaa igu dooratay inaanan anigu u istaagin inaan Jubbaland aan hortaagnaado balse aan ballan qaaday 4 sano oo qur ah in aan maaragtay ahaanayo madaxweynaha ama governorka Jubbaland marka kadibna dadku ay isu diyaariyaan inay iyagu soo doortaan qofkii ibedeli lahaa arrintu inkastoo ayna u dhicin sidii aan doonayay inay u dhacdo oo meesha ay ka dhacday in ciidamo shisheeye ay qabsadaan maxaa waxay ciidamo shisheeye ayaa qabsaday sidii ilaa haddaba u joogaan oo haystaan magaalada Kismaayo at least banaankeedana dhulka inta badan Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe waxa uun ka jira arrimo maamulo kala nooc nooc waxay yihiin maaragta hadda ana waxba waqti badan ku luminaynin 4 sano markii ay dhowdahay inay dhammaanayso 4 sano waan qaylinhayay waan hadlayay dadkaan la hadlayay dadkaan wacyigelinhayay dadkaan ka dhaadhicinayay oo u sheegayay dantooda inay gartaan oo aanay isu dhiibin dagaal ooge ciidan shisheeye ah ku qabsaday dhulkoodii iyo danahoodii ku burburiyey markii ay dhammaatay waqtigii aan qabsaday oo weliba ay ka dhiman yihiin bilana waxaan bulsho weynta Jubbaland u soo jeediyey in ay doortaan qofkii halkaa ka wadi lahaa Jubbaland balse anigu aanan ka noqonaynin muddadii aan ballan qaaday oo aan halkaa ku ekeynayo howlahaygii rag badan baa maaragtay isa soo sharaxay oo laakiin wixii oo dhan way shaqayn waayeen oo waxay ka shaqayn waayeen ciidamada shisheeye oo qabsaday gobolladii oo dhan. Wayahay su-aasha markaan ugu dambeysay ee qodobkan aan dul taagannaha weli haddii aysan ciidamada Kenya soo geli lahayn Soomaaliya ama jubbooyinka suurtagal miyay ahaan lahayd in aad ku adkaysato inaad adigu weli madaxweyne tahay oo miyaad u jilib dhigi lahayd waayihii markaa jiray? Waxaan diyaar u ahaa oo aan shaki ku jirin ilaa maalintaa laga soo bilaabana aan ku dhawaaqayay waxa weeye haddii aan faragelinta shisheeye invasionkaas ama qabsashada dowladaha shisheeye aanay ka dhicin Jubbaland waxaanu qaban lahayn doorasho mar allaala markii la gaaro 4 sano candidates ama dad isu soo diyaariyey baa jiray ilaa haddana jira inay loola dadkaasu tartamaan oo tartansiiyo oo inta shirweyne 3 gobol oo Jubbaland oo dhan ka kooban ay isugu yimaadaan magaalo madaxdii markaa aanu niri magaalo madax ku meel gaar ahay noo noqonaysa oo ahayd Bu'aale ama Garbahaare meeshii marba aan ka xirayno ciidamadan nimankan dhalinyarada Al-Shabaab waxaanu ku ballansanayn in lagu qabto halkaa shir lagu doorto madaxweyne cusub ama governor cusub hadba magacii markaa jira in lagu doorto diyaar baanan u ahaa ballan bayna iga ahayd woona dhici lahaayo candidates istaahila oo qaban kara aqoonteeda iyo aragtideeda iyo da'deeda wax walbana leh ayaa joogay oo diyaar ahaa inay igala wareegaan xilka aniguna si nadiif ah oo ma garanaysa ummadda gobollada Jubbaland ay ayagu raalli ka yihiin ayaa loogu dooran lahaa gudoomiyihii sii waday lahaa hawsha. Wayahay aad baad umaadsan tahay qodobkeena labaad ee barnaamijkeena aynu kaga hadlayna amuuraha gobollada jubbooyinka ayaanu dul taagannahay mudane waqti dheer kadib arrimaha iminka soo hadashay xaalado cakiran ayaa ka jira gobolka Gedo oo ku salaysan dhinaca hardanka siyaasadeed iyo duqeymo joogta oo dowladda Kenya ay ka wado gobolka Gedo gaar ahaan deegaanada hoosimaada degmada Cadcade. Arrintaasi iyo xalku hadda wax marayo iyo ciddan arrintan ay dhex marayso ayaan rumeynaa wax kaa weydiino, bal ku soo dhawo gobolka Gedo iyo xaaladiisa hadda sidee tahay. Waad mahadsan tahay Faisal. Waxaan rabaa inaan su-aasha hadda ugu dambeysay inaan in yar ku kabo oo muhiim ah aniga ii ahayd muhiim iyo maamulkii aan sameeyey markaa markii aanu Columbus Ohio la igu doortay aan ku dhawaaqnay Jubbaland arrin aad iyo aad muhiim u ah ilaa maantana aan aaminsanahay ayaanu isla markaa kaga dhawaaqnay oo ahayd inaanan Jubbaland u aasaasin kala jarjaridii kala googoynta Soomaaliya
oo yacni waxyaabaha kan federationka federal statiska la yiraahdo inaanan aqoonsanayn yaan kaga dhawaaqnay markii la yegleeday Jubbaland, balse aan u aasaasnay Jubbaland in ay noqoto aasaaskii iyo saldhiggii isu soo celin lahaa Soomaali weyn inay noqoto Soomaalideedii oo aanay jirin wax la yiraahdo federal oo aanay jirin wax la yiraahdo 4.5 oo waxyaabaha oo dhan waan ka soo horjeednay. Arrintaas waa arrin muhiim ii ah ilaa maanta in aanu ka shaqeyno inay Soomaaliya Soomaalideedii noqoto, aanay maaragtay la kala jarjarin. Federaal waxa la yiraahdo 1911-kii ayaa Talyaanigu usoo jeediyey Soomaaliya, wax cusub ma aha. Soomaali weyn oo dhan baana diiday waagaa oo tiri federaal ma noqon karto, hal ummad baanu nahay, hal diina, hal luqad, hal dal ah. Intaas waa muhiim. Gobolka Gedo maanta waxaa ku habsaday dhibaato weyn oo Soomaali weyn oo dhan aanay la qabin. Dowlad shisheeye oo cadow ah baa soo gashay oo haysata qaybo ka mid ah. Waxaa laga abuuray dhibaato iyo fadqalalo shacabka dhexdiisii lagu abuurayo oo la isku dayayo in la kala jarjaro. Dad aan danta gobolka Gedo doonaynin, aan maamulna u samayn karin, aqoonteedana aan lahayn ayaa hor boodaya oo u shaqaynaya hab dagaal ooge oo kaleeto, iyagoo oo u shaqaynaya ciidanka shisheeye ee maanta Axmed Maxamed Islaam ku haya magaalada Kismaayo. Kismaayo oo dhan xataa ma haystaa la yiraahaa mararka qaarkood, but anyway, ninka Kismaayo fadhiya dad uu soo dirsaday oo dagaal ooge gacan u ah ay maragta ummaddii ay ku burburiyaan oo ku baabi'iyaan gobollada kaleeto oo Jubbaland mashaakilka haysta iyagaba. Qaar waxaa haysta ciidamadii Al-Shabaab, qaarna waxaa haysta ma garanaysaa gruubyo kaleeto oo kala noocnooca Kenya and so on. Dagaalka ay ku hayso dowladda Kenya gobolka Gedo iyada oo kaashanaysa, iyada oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka indha saabanayso oo aad moodo Gedo inaanay ahayn gobol Soomaaliya ka tirsan, nasiib darrada ugu weyn oo caaqibad xumada dhalaysa dhashayna waxaa weeye inay dowladdii Soomaaliyeed oo dhexe ay u dhaqmayso sidii iyada oo Gedo ay tahay dal shisheeye. Dhibaatadaasu dhibaato waxaa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhaqnayd gobolka Gedo gaar ahaan ay ku hayso dowladda Kenya. Waxaa weeyaan dhibaato lagu dayacay oo lagu fiirsanayo, waxaana jirta ma garanaysaa wax aad iyo aad u foodan oo ah inay tartiib tartiibba usoo baxayso dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ee magaalada Muqdisho fadhida inayba heshiis kula tahay Kenya Gedo iyo shacabkeeda in la baabi'iyo, la dhibaateeyo. Waxa kaliya oo ka dhimani waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqa Gedo inaanay ahayn dhul Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ay leedahay. Waa maaragta caaqiba xumada ugu xun oo ugu qotada dheer oo nin ma mas-uula ee Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ka geli karo noqona doonta taariikh madow oo lagu xasuusto madaxtinimada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana halkaa ka yara dhex galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku dirqinayo sida aad hadalka u dhigtay in uu yani uusan u arag Gedo inay Soomaaliya ka mid tahay? Maxay tahay, maxaa loo cuskan karaa, maxasidee wax u jiraan? Mashaakil badan baa jira ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay aad isugu mashquuliyaan Axmed Madobe iyo Kenya iyo dowlada kaleeto ayay isugu mashquuliyaan dhibaatada ay ku hayaan Soomaaliya iyo Gedo. Dhibaatada ugu weyn maanta gobolka Gedo iyo shucuubta Jubbaland ku nool oo dhanba, dhibaatada ugu weyn waxaa ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa magaalada Muqdisho fadhiya. Taasuna waxa weeyaan mid kolley Soomaali weyn ay ka xisaabtami doonto, gaar ahaan gobolka Gedo uu ka xisaabtami doono
oo ma garanaysa aan sidaa ku baabi'i doono taariikhda gelaysa weeye. Sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud in uu gedo u aqoonsada la dhihi karaa in fact u aqoonsada inay tahay dal shisheeye waxa weeyaan mangaabnimo xun iyo xisaabtan yar oo hooseeya oo xun maxaa waxay heshiiska uu la gelayo inay dowladda Kenya iyo dowlado kale too shisheeya ay gacan siiyaan isaga maamulkiisa aan shacabka Soomaali weyn uusan jeclayn uusan maanta raalli ka ahayn habka ugu dhaqmayo gada keliya ma ahan Soomaalida habka ula dhaqmaya dadka Soomaaliyeed oo raalli ka ahayn daraaddeed ayuu wuxuu aaminsan yahay maanta weli dowladda Kenya inay ku hayn karto xukun aan shacabkii Soomaaliyeed rabin inuu u hayo sidaa daraaddeed ayay dowladda Kenyana ka dhigatay sida muuqata shuruud inuu u ogolaado gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhanba jubbada hoose iyo Gedo specifically inay iyagu fadhiyaan hadallaa jira amase akhbaaraa jira sheegaya ama warar baa jira sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis kula galay Kenya gobolka Gedo in badan oo ka mida iyo jubbada hoose in la beddelo xuduudda taalla oo uu maaragtay ka aamuso Kenya inay soo socdo ciidamada maantay tirada badan ee la keenay xuduudda gobolka Gedo oo dowladda Kenya ay keentay iskama imanin. Waxaa la sheegayaa sida warku nagu soo gaarayo dowladda Kenya in ay soo tababartay oo diyaarisay 1600 oo askari oo ay u soo tababartay in gobolka Gedo lagu burburiyo oo loogu sanduleeyo Kenya iyo Axmed ninka la yiraahdo Axmed Nodobe. Taasuna gobolka Gedo wuu yaqaanaa, horey baa la isugu dayay, gumaysigii baa isugu dayay, si kastaa la isugu dayay, kuma faa'iidi doonaan kumana guuleysan doonaan inay gobolka Gedo jilbaha dhulka u dhigaan. Dadka yar ee iyaga u shaqeynaya ee ma garanaysa hunguriga qaaday way khasaarayaan, waana khasaare ay ku sugan yihiin maanta. Okay, way ayaan ka dhaxgelay geesi lama gaagixiyo. Dhawaan waxaa gobolka Gedo yimid wafdi uu hoggaaminayay madaxweyne kuxigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo degay magaalada Luuq, dabadeedna Doolow, Belad Xaawo. Cadaalan waxaan jeclahay inay ku foolo yihiin Garbaharay. Wafdigaasi dad badan oo reer Gedo ah ku jiray oo maamulka Jubbaland qayb ka ah, dad badan way ka falceliyeen, dadka qaarna waxay leeyihiin dee dhulkoogii way yimaadeen. Sideed u aragtaa adiga wafdigaasi iyo xilligan xasaasiga ay yimid gobolka Gedo? Shakhsiga dalkiisa iyo dadkiisa ka raaca oo ugu eexda gumaysi amase ciidamo shisheeye waxaa afka gaalada lagu yiraahaa traitor. Traitorna wadaniyad ma lahan. Wafdiga kano waa tiimkii yaraa ee hungurigu qaaday iyo caqli xumada. Hadday xataa munaafacaad macnala ku haysan lahaayeen maxaa la yiraahdaa dowladda Kenya iyo maamulkeeda oo ay u dhiibteen ninka la yiraahdo Axmed Madobe, hadday at least wax ku haysan lahaayeen. Maanta waxaan ognahay mid ka mid ah inuusan tigidhka iska bixin karin, laakiin iimaan darro iyo aqoon xumo ayaa u geysay inay hoos fadhiyaan nin asaguba hoos jooga u ah dowlad gumaysanaysa dadkeedii, dadkiisii iyo dalkiisii qaar ka mid ah. Nimankaasu waa niman yaroo dhowr nin ah, maxaa la yiraahdaa mashaakilkana waxaa dabada ka wada oo dabada ka riixaya dib baan ugu laabanayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah oo kala shaqeynaya wax allaala waxa xumaata ah oo ka dhacaya gobolka Gedo. Waxaad arkaysaa diyaaradihii in laga xirayo mar alla markii la doono magaalada Garbahaareyna, maadaama ay tiri dad ka socda amase mas-uuliye amase wakiilo ka socda Axmed Madobe iyo Kenya nooma imaan karaan, maadaama ay dadka Garbahaarey iyo dadka Gedo oo dhan infact intooda badan dad kale jujubay maahee dhulkan magaalo la jujubo khasabka xabada lagu khasbay maahee. Garbahaarey oo ah caasimada gobolka Gedo shacabkeedu waa diiday, ma soo degi kartaan bay tiri, ma imaan kartaan.
ee idinmana doonayno sidaa daraaddeed baanay u imaan karin magaalada Garbahaare oo la rabay hadda shalay inay tagaan maanta inay tagaan diyaaradiina waa ka noqotay Doolow waxay ka noqotay magaalada Doolow sidaan maqashiisnahay oo waxay ku laabatay meeshii laga soo diray awalba magaalada Muqdisho way yahay aan gabagabadii aan qaybtan waxaan ku soo yaan rabaa inaan wax ka weydiiyo aan xaqiiqda jirta dadka qaar oo gobolka ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin bal in sawaalo iyo bal xaal mastuur arrinta lagu dayo maadaama xaalad adag lagu jiro halkii la isturiyeyn lahaa ama dee waftiga yimid dadku dee ay mudaaharaadii wax kala hortagi lahaayeen adigu ma aaminsan tahay in xaal mastuur wax lagu dhammayn karo oo gacmo geel jiro hoos baa loo mayraaye si loo gaaro wadajir iyo midnimo bal in si hufan loo wada hadli karo taa ma aaminsan tahay adigu waxaan aaminsanahay anigu ummadda gedo ku nool shacabka gedo in ay iyagu shirka ay iclaamsadeen haddaba qabsamina doona inay isugu timaadaan oo ay iyagu horta dhexdooda iyada oo aanay gacmo shisheeye iyo gacmo madoobe iyo gacmo xasan sheekh aanay ku dhex jirin inay iyagu inta shiraan mas-uuliyiintooda meel kasta ay joogaan aqoon-yahanadooda maxaa la yidhaahdaa nabadoonadooda inay gebi ahaanba reer gedo ayagu intay isu yimaadaan ay shir ku qabsadaan gobolka gedo oo ay ka baaraan degaan mustaqbalkooda wuuna dhacayaa shirkaasu oo aas-aaskiisii iyo maaragtay habeyntiisii baanu ku jirnaa haddaba muddo gaaban gudaheed wuu qabsoomayaa shacabka gedona waa u diyaar markii uu shacabka gedo inta shiro asaga oo shir ballaaran qabsado uu ka heshiiyo waddadii uu mari lahaa iyo ciddii uu la shaqayn lahaa iyo ciddii uu diidi lahaa wixii ka soo baxa shirkaas shirweynaha gobolka gedo beelaha degan markaas ayaa waxaanu haddana diyaar u nahay gobolka gedo isu diyaarinayaa soomaalida jubbaland inuu xasuumo oo la isugu yimaado magaalo madaxda Garbahaare oo reer jubbaland iyada oo la yahay saddexda gobolba halkaas go-aan lagu gaaro maxaanu ka yeelaa jubbaland sidee baanu gacmaha isu qabsanaa oo isaga dulqaadnaa gumaystahan lagu fadhiya oo na degan taasu way dhacaysaa mar dhow baana la qabanayaa shirkaas insha allah way yahay gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijka waa maxay baaqa ugu dambeeya iyo tala soo jeedinta aad u jeedinayso guud ahaan bulshada reer jubbaland gaar ahaan reer gedo shirkan hadda aad sheegtay kuley ugaaskuna uu iclaamiyey oo loo madlan yahay iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo soo dhawo mar kale waad mahadsan tahay Faisal gobolka gedo iyo shucuubta jubbaland oo dhan guud ahaan waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa nin baa hees aan jecel ahayba wuxuu qaadi jiray waagii gobonimada la qaatay naf yahay kaadsan weyde waad ka maadee rag waa kii kufee haddana kaca ma baabi'in shucuubta jubbaland ma baabi'in shacabka gobolka gedo fakarkoodii iyo caqligoodii iyo rabitaankoodii waa nool yahay dadkiisina waa nool yahay jubbaland waxaan leeyahay shucuubteeda iska dulqaada oo diyaar u noqda maamul shisheeye dowlad shisheeye inaanay idin maamulin waa jubbaland oo dhan mashaakilka idin haysta waa isku mid jubbada hoose jubbada dhexe gedo ma isku dhibaato ayaa haysata isku gumaysi baa dul saaran isku maamul xumo ayaa haysata waana isku dan waana isku jeedo waana wixii anu aas-aasnay jubbaland state taas waxa weeyaan guud ahaan jubbaland oo dhan shucuubteeduna way isu imani mar dhow insha allah la shaka weeye oo ololahaas wuu socdaa oo haddaba gobolka gedo iyo shacabka ku nool gobolka gedo gobolka gedo shacabka ku nool waxaan leeyahay walaalayaal haddaan kufnay nin madaxaho caan ahaabaa wuxuu halhays u isticmaali jiray doqonku halkuu ku kufo iska fadhiyaa laakiin ninka caqliga laho ninka ragga oho markuu kufo waa kacaa oo waa ka istaagaa haddii la kufsaday gobolka gedo oo maaragtay shisheeye dowlado shisheeye iyo mida shisheeyaha waxba dhaamina u adeegaysaa ay maaragtay dusha ka fuuleen iska tuuraan leeyahay oo isu diyaariya in aad ka kacdaan meeshii la idinku kufiyey
shalaafadii la idiin dhigay garta oo garaadkiina isticmaala dantiina iyo ujeedooyinka maguuraanka ah inaad adinku gobolka leedihiin in aad la xisaabtantaan cid kasta oo idin soo faragelisid dibad iyo dalka gudihiisaba, in aad u xirowdaan oo u istaagtaan xorrimada caruurtiina iyo caruurtooda iyo mustaqbalka gobolka Gedo oo dhan kuma xirna horjooge ama si horboode dembiile ah oo u shaqaynaya cadowga idin baabi'inaya. Diyaaradaha Kenya marka ay bamgaraynahayaan gobolka Gedo, caqibo xumada taalla Soomaaliya maanta maamulada ka jira dowladda Muqdisho fadhida, specifically Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ku daawanaya Kenya in ay maalin walba duqayso gobolka Gedo oo aad moodo inaanay Gedo Soomaaliyaba ka tirsanayn. Isku tashadaan leeyahay walaalayaal, waanad ka baxaysaan waxa kane kuftiino yar baa dhacdaye ka kaco oo u istaaga danihiin oo gacmaha isqabsada oo yaan la isku keen dirin, yaan la isku keen dirin, yacni jawaasiista iyo nimanka hungurigu qaaday ee lasoo dirsanhayo oo la leeyahay waa reer Gedo ee dalkoodii bay imaadeen, war ninka jaajuuska ahu ma ahan muwaadin ma ah, shaqana kuma lahan, shucuubtaas maxaa wacay, danahoodana kama shaqaynayo, ee horumarkoodana kama shaqaynayo, wuxuu u shaqaynayaa cadowgii bamgaraynayay maalin walba oo xoolihii iyo dadkii isku sii u leynayay. Cadowgaasuu ka socdaa maxaa wacay Axmed Maxamed Islaam ma ahan nin reer Gedo ama nisi Jubbaland-na ma ahan, shaqana kuma leh Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam waa reer Jigjiga iyo wadamadaasuu ka yimid baa la yidhaahaa Ethiopia, waa un wakiil shisheeye oo soo galay waddankii oo lagu caburinahayo shucuubtii Jubbaland. Sidaa daraaddeed reer Gedo waxaan leeyahay walaalayaal, gacmaha isqabsada oo dantiina garta oo yaa dhuhadhuha iyo ninkan waa nin in hebel hebel ahoo Gedo u dhashay, yaan laydinku khaldin. Jaajuusku waddan ma leh, jaajuusku qofka jaajuuska ah ee ka shaqaynahaya oo u shaqaynahaya shisheeyaha baabi'inaya dantiiniya dalkiiniya duuyadiina iyo caruurtiina ma ahan muwaadin iska cayriga oo iska dulqaada oo ha aqbalinaan leeyahay. Waanad guuleysanaysaan, guuleysta guuleysta guuleystaan leeyahay danihiinana gartoo gacmaha isqabsada oo shirweynaha laga iclaamiyey magaalada Garbahaare isugu imaada oo ha ka gabanina dowladda Soomaaliya. Soomaa Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow taariikhi baa qormaysa, waana xusuuso reer Gedo iyo Soomaali weynba. Dhaqanka aad maanta kula dhaqmayso gobolka Gedo waa la xusuusan oo wax la qorahayo qormahayo weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii, martida maanta inoogu ahaa Dr. Axmed Faarax Ducaale, daawadayaasha iyo kuwa onlineka ku jira dhammaan waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, fariimihiinana waana soo gaareen. Dr. Ducaale, mar kale waxaan ku leenahay guuleyso, idamaan leh. Aad baad u mahadsantahay.